وركا كيمانية دركة سعود أريبيا أي واحد يشيجي يعني إن مسؤوليته وده كاسي أي قعنت كل جين داو آدي آد أفر بدن أو مركز قلدا لا استعماله إسكوب الدريسة دروغو كنيني قال يرادو أم فيتامين أي إمكا وده ماذا بريك هذا آد لوج استعماله جرهان لأن يرادو آد واستعماله مسؤوليته سعودي قلنا وها أي شيجين إن أي قعنت كل جين دور قف وأرنتن كل جلها محمد محمود عدي او شيكدان للسعودي ايا امك قدك كو جيره محمد بل انو غو وران ان ورك ارتن كو ادن موليد ما سنتاي ودمدا بريغا دخه غار اهان قنيغا بريغا هان دمبه وها بادتي ان ويسس كلدان دالينيردودا ان اي استعماران داوين نقونيا مخادره oo la kala gadanayo kadibna bedelaysa qofka murugaysnaa ka dhigaysa mid faraxsan qofka fuliga ee baqayna ka dhigaysa geesi qofka raba in uu naashid ahaado qof firfircoon ahaado ka dhigaysa qof firfircoon waa waxa Soomaalidu qaadka markay quraan ay dareemaan oo kale ayuu dareemayaa hatta waxa la sheegayaa kaniniyashan inay isticmaalaan dagaalyahanada ka dagaalama waddanka Suuriya si ayna dagaalka uga baxo inta marka la yiraahdo am vitaminka xadigii ugu badnaa ibad ee gacan lagu dhigo ayaa magaalada Riyad ay booliska ku qabteen waxayna qabteen kanini lagu qiyaasay in uu yahay dhowr milyan oo xabo lacagta lagu qiimeeyay sanadkii la soo dhaafay kaniniga noocaas ah oo la kala iibsaday sida ay uu sheegay maxad warbixin soo saaray waxay ahayd 5.7 bilyan lacag yar ma ogow marka kaninigan ayaa waxa gacanta lagu soo dhigay 8 ruux oo 6 qof u dhalatay waddanka Suuriya 2 qofna u dhalatay waddanka Pakistan waxana cad in dhalinyarada ay bilaabeen kaniinigan oo hadda aad moodid in si waalan ay u isticmaalayaan dhalinyarada oo dhan maxay dhalinyarada kaniinigan ku falayaan kaniinigan sidiisa waxaa loogu talagalay noocyo ka mid ah dhimirka qof qaba qof niyo jabsan oo tacbaan ah oo maskaxda khalkhal uga jiro ayaa loo qoraa waxaa kaloo loo qoraa aruurta yar yarka ay aad u fudud ee aan meel fariisa lagu kari karin waxaa loogu talagalay qofka in lagu dajiyo laakiin hadaa si qalad adigu caafimaad qaba u isticmaasho waxa uu noqonayaa mukhaadaraad waxaana qofkaasi uu halmaamayaa waxa murugooyinka farxad ayuu ku abuurayaa arintiiba dhalinyarada dhan ku faaftay rag kaliya kuma koobna iyo rag iyo dumarba waxa muuqata kaniniga in aad loo kala gato waddanka Sacuudigaana kaliya maaha wadamada kale ee bariga dhexe ayaa hadda waxa muuqata in driverska noocaan oo kale ah daawooyinka loo bedelayo mukhaadaraadka inay soo badanayaan waa garta maxamed marka maxaa ku koobay ama ku gaar yeelay bariga dhexe ama aad looga isticmaalo maxay tahay sababta inkastoo dunida laga isticmaalo laakiin haddana muxuu bariga dhexe ama dalalka carabta ugu badan yahay kaniinigan dragaska isku bedelaya cilmi baaris hore loo sameeyay ayaa muujinaysa in mujtamacyada carabta dhalinyaradooda inuu cadaadis fara badan ka saaran yahay xagga guurka xagga arrimaha bulshada xagga waxbarashada xagga qoysaska in ay ku qasbaan dhalinyaradooda waxyaabo inay rabin tusaale ahaan ardayga baa waxaa lagu qasbayaa waxbarasho asna waxbarasho ma rabo aynigiisana waxbarasho ma rabaa inuu ku daydo rabaa waa qoysas inta badan lacag leh caruurtiina waa la jiheen laayay marka odagii iyo habartii iyo waalidkii wax ay rabaan iyo dhalinyarada wax ay rabaan iyo waqtigan casriga ah oo baraha bulshada aad aragtay sida ay dhalinyarada u jiheenayso TikTok iyo Facebook iyo aad aragtay way adag tahay marka qofka in imtixaan uu diyaariyo imtixaan diyaarinta iyo marka ku mashquulsan yahay waa weeye
wuxuu rabaa saacado badan inuu soo jeedo in uu tahammulkiisa wax akhriska inuu bato marka kaniiniyaashan tartiib tartiib sibiq way ku galaysaa kadibna qofku waa qabatimayaa markuu qabtamina dhibaato xoog laa ka imaanaysa hay-adda u qaabilsan inay kontaroosho mukhaadaraadka oo waddanka sacuudiga laga leeyahay ayaa aaminsan in daroogooyinkan inta badan ay ka yimaadaan waddanka suuriya iyo waddanka lubnaan waxaana muuqata in daroogooyinkan si waalan looga isticmaalo magaalooyinka islamarkaasna lacag badan lagu kala iibsado waxaana muuqata marka in waddanka sacuudiga uu isku dayayo in uu xakameeyo maxkamadeeyana waa ay og tahay qaanuunka waddanka sacuudiga waa weeye daldalaad weli ma jirta xabsi daa'im iyo 5 sano xariga iyo 20 sano xariga iyo sacuudigana ayaantan way ogtahay baraha bulshada iyo gabdhihii waxa kala haystay gabadhii ugu dambeysay hadda 45 sano lagu xukumay inay sawiro ku gudbisay baraha bulshada marka sacuudiga waxyaaba fara badan baa ka jira isla markaana arrimahan aad arkaysid oo sacuudiga ku badan warbaahinta waxaa muuqata inay yihiin culays kale oo sacuudiga ka haysta maadaama sacuudiga uu baryahan dambe madax adeyg ka muujiyey tilmaamihii saaxiibkiisa weyn ee Mareykanka. Waa gartay markaan u laabano xagga Syria oo la sheegay in kaniinigan aad looga isticmaalo gaar ahaan kooxaha milishiyaadka hubaysana isticmaalaan maxay tahay sababta marka ugu badan yahay Syria iyo kooxaha dagaalama inay isticmaalaan maxay tahay sababtaasi baa la yiri Syria kooxo badan oo hubaysan ayaa jooga oo dagaal u dhexmaraya dagaalkana waad og tahay marka xabadaha waaweyn iyo hubka waaweyn la isu kaashanayo dadka dagaalka ku dhex jira waxaa inta badan geli karta baqdin duqeymo waaweyn baa dhici kara dowlado waaweyn baa dagaalka ku jira sida waddanka ruushka oo kale hub waaweyn ba haysataa dowladda suuriya mucaarad fara badan oo waxaa jira asna dagaalka adkaysi badan u leh waxaas oo dhan marka la isku xorxoriyo dhalinyarada dagaalka galaysa ayaa mukhaadaraadkan aad u isticmaasha waxaa sidoo kale mukhaadaraadkan u ganacsi u yahay suuqa madowga dad raba inay lacag sahlan sameeyaan oo waddanka suuriya oo kale xagga farmashiyaasha iyo xagga warshadaha daawada sameeya waddan ku horreeyay ahaan jiray haddana waxaa muuqata daawooyinkan in laga keenayo waddamo ay ka mid yihiin Pakistan iyo Suuriya ayna muuqato in ay gacan ku leeyihiin dad yaqaana cilmiga kemistriga oo sida daawooyinka la isugu daray yaqaana rabana inay lacag ka sameeyaan waxa ayadana meesha ka maqnayn in ay tahay wax dhalinyarada oo dhanna culays saaran meel kasta ay joogaan oo ay rabaan inay isku halmaamsiiyaan xaalada ay ku jiraan ama mid ha noqoto dagaal ama ha noqoto mid waxbarasho ama ha noqoto mid adkaysi la'aana ama ha noqoto mid culays kale oo ka haysta arrimaha bulshada waxaa muuqata dalalka carabta in ay ku soo badanayaan dhalinyarada qabatimay mukhaadaraadka noocaana hay-adda u qaabilsan wax ka qabashada mukhaadaraadkana hawl adag ayaa u taala waxaa sidoo kale halkan ku qoran in safiirka sacuudiga ee jooga magaalada Beirut inuu sheegayo in ay boqortooyadu gacanta ku dhigtay in ka badan 700 oo milyan oo kaniini oo waddanka ka soo galay dhinaca Lebanon marka inta badanna 8 sano ugu dambeysay ayuu ganacsigaasi socday marka sacuudiga waxay isku dayayaan inay joojiyaan ganacsiga khudaarta iyo waxa loo yaqaano fawaakiha dalka Liibiya ka yimaada kadib markii la arkay in la isticmaalayo waxaan loo yaqaano rumaanka oo kale in lagu soo xaqarinayo sanduuqyada khudaarta in lagu soo qarinayo marka arrinta arrin culis weyn ma aha wax sahlan ma waana ganacsi lacagtiisu ay badan tahay marka si kooban sacuudiga waxaa xustay in xukunkiisa inuu adag yahay marka arrimaha caynkaas oo kale waxaan maleynayaa inay tahay in qoorta laga jariyo dadka lagu helo dambiyadaas oo kale ma sidaas ba Saudi Arabia xukunka marka ay timaado waliba mukhaadaraadka
وعويه دتك انت بدن وحا لو حكومه دل دلكاسنا وعويه سيف ايا مالنت جمعها marka ay dadka salaad jumaa u soo baxaan lagu geeynaa suuqa dhexdiisa surkana laga goynaya cid arintaas joojin kartana ma jirto maadaama mukhaadaraadka wadankaasi looga haysto inuu yahay dambi aad u weyn oo mujtamaa saxiidiga lagu fasaadinayo waxaana muuqata hawshan hadii 8 sanoad socotay dadkan mukhaadaraadka ka baa mushtariyana ay lacagtaas waalan gacanta ku dhigeen in ay u bareereen in wax laaliye wax ay mutaystaan in ay lacagta ka doorbidayaan laakiin arinta waxa moodaa arin khatar ku ah dalal badan oo xataa wadankeena xataa Soomaaliya dhalinyarada waxa muuqata in maalin dhaweyd ay soo baxday wax ay afka gashanayaan oo maxaa ku jiraada xataa ardayda jaamacadda iyo lagu eedeeyay ee gabdhihi oo maxaa ku jiraada waxa weeye mukhaadaraadka iyo dhalinyarada meel kasta oo dunida jooga reer galbeedka Afrika hadda waxa mooda inay noqotay wax cusub oo dhalinyarada ku cusub mid kale oo iyadana ana meesha ka maqneen waxa weeye xashiishka isticmaalkiisa iyo daroogooyinka culculus oo ay ka mid yihiin opiumka opiumka laftirkiisa waa dawo loogu talagalay weeye inay xanuunka dadka ay madqanaa halmaansiiso laakiin waxa loo isticmaalaa sidii mukhaadaraad camal baa loo isticmaalaa wadamada Yurub markii ay arkeen inay xalad arintan la xalin karin sida wadanka Holland oo kale xashiishka oo kale waxaa laga dhigay mid maxaa ku jiraada aanan dadka lagu xirin suuqyadana lagu galo taana waxay suuq ka saartay dadkii suuqa madow oga baa mustarije gobolada waxaa jira hadda Mareykanka kamida oo qaanuunkaas oo kale gudbiyay marka daroogooyinka iyo mukhaadaraadka dhalinyarada maanta caalamka ku nool waliba qarnigan 20aad waxa weeye nooca ugu cusub waa jiri jireen ilaa iyo lixdameeyadii hibiski iyo mukhaadaraad waa jiri jireen laakiin hadda sidee u badatay u ballaaratay u qoto dheer tahay taariikhda ma dhicin dhimashada ugu badan ee reer galbeedka ka dhacdana waxaa inta badan ku dhacdaa daawooyinkaas oo si khaldan loo isticmaalo marka waxaad arkaysaa qofka daawadaas isticmaalaya sida sanab camal buu noqonayaa mar dhaqaaq karay waxaad arkaysaa sidoo meelaha wadooyinka taagan oo liicaya oo aan waxba kala ogeyn oo aan cishan karin maxaa ku jiraada saxarada cishan karin marka waxaas way wax cusub ma aha wadankeena xataa meelaha qaar way soo gashaa baraha bulshada dhalinyaro taagan wadooyinka habeen barkii oo sidaas oo kale u leecaya Mareykanka iyo Ingiriiskana waa laga arkaa Maxamed Cade aad iyo aad baad u mahadsantahay adigaa.